أقسمها جود وزارد أرمها جودها فدرال كي يدبوه جيسين تجوب لان أيا مانتا صوحري كلان كان سحين تهاجها لقبسيق عمل لذا إيا مارين تمسيبو ينكا دولدها هوسه كاس أو مدسة دح عشاء كسو عدي مغالي دا كسمايو كلان كمانتا لسوق قبق قبيا أيا وحا كسو قيب غلي حبنو كسو عدي دولدها هوسه وحانا انت بدن لغولا فقوري يي سامين تا إزبدل كعمل لذا إيا سيدي وحلوغا بران لها agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ee dib u heshiisiinta Jubaland Noor Umar Shaale oo ugu dambeyn warbaahinta la hadlay ayaa kula dardaarmay xubnihi ka soo qayb galay kulankan in ay ku dhaqmaan waxyaabaha lagama maarmaanka ah ee fududeyn kara sidii xal loogu heli lahaa dhibaatooyinka ka dhasha isbeddelka cimilada. Waxaan filayaa in shalay yaan idinku imid halkaas idinkoo soo gabagabeeyay saddex maalin oo ku saabsan kulan wada tashi ah oo looga hadlayay climate change ama isbeddelka cimilada gaalaynta hagaha iyo meertooyinka macnaha ku saabsan barnaamijkaas. Sida aan markii dambe ka arkay qoraalladii soo baxayna inaad wax badan ka faa'iidaysateen oo ku saabsan wax badan aad ku darsateen, maadaama consultation u ahaa inaad wax badan ku darsateenna waan filayaa. Marka maadaama aad fikradiin ku darsateen fikradihii iyo draftskii horaan loo soo jeediyeyna aad gorfayseen, maantana waxaa u joogtaan inaad ansixisaan validation workshop inaad u joogtaan inaad ansixisaan. Marka inta badan markii howlaha la sameynayo si fudud ayaa loo sameeyaa dhowaan, laakiin markay dokumentahan usoo baxaan, markay heerarkale ay gaaraan oo hadhowta sharciya ay noqdaan ama dowladda intay gaaraan sharciya loo bedelana, waxaa laga yaabaa inuu hadhowta saameyn ugu yeesho. Marka waxaa idinkula talinayaa inaad si taxadar loo fiirisaan qodob kasta, aad iska fiirisaan waxyaabaha dunida ku artaan oo mar kasta la soo saaro, dad annagoo kale unbaa soo saaro oo hoos intay kasoo bilaabeen soo hagaajiyey ilaa leefolo kala gaarsiiyey. Marka waxaan rabaa inaad iska fiirisaan guidelinekaas, wixii annaga maaratay danteenna iyo ku saabsan cimiladaas inaad ka fiirisaan, kadibna haddii aad u artaan inuu muhiim u yahay soomaalida inuu muhiim yahay aad u artaan inaansaa ku ansixisaan, ayaan macnaha idinku guurinayaa. Waxaa kaleeto oo macnaha rabaa inaan idin kala hadlo arrinta attendanceiga ama soo xadirtaanka tababarka, macnaha punctuality iyo staying here for some time, inta shaqadan ay socoto inaad macnaha maxaa dhihi jiray aad joogtaan oo waqtigiina aad qaadataan. Inta badan tababaraha iyo dadka kale waxay ka yarcabanayaan dadka inay aad u baxaan, inaad macnaha fikradiina kuursataan oo maaragtay aad ka qayb qaadataan, waxoogana macnaha aad yar dulqaadataan intii macnaha barnaamijkaas uu ka dhammaanayo. Shirkana waa inuu furan yahay. عبد القادر احمد علي، راديو هي تلفزيون كدولة جوبلان مجلة كسمايو.